شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا يدوب تقرا وترسم لونه وابداع ما بيفرق عنا واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه أباتك تبعي بيدي لي دون طعب العركة أباتك تبعي أباتك تبعي عشان أنت نحلق الخيال نسا تقنع وإيش الحلق أباتك تبعي يا أنا جاتك أنا جاي إن ليلة أباتك تبعي أنا جاي إن ليلة أباتك تبعي وياب سلانتان مالين والبابا مالين كالساحة ده ساس وأرتيت وحي كترتا سوشال ميريها عمل كلاب ما بقفتها ورقوري اسكنا ذي في ميس وجددك مركي مريسو وادك اشي هذا نيسا الدون بواربا كما هيسو حتى هالكاس موجد هالكاس اي هالكاس وحي كسو ليسا اي مارتي سنيجي هالكاس اي هالكاس اي وحي سو مرسا نيسا رينجي وما انت محاقو قد رينجي هالكاس اي هالكاس كو مرسا محيطاي وعسرق عصب نا عسرق عصب اللي قبحي مرخورو او هالكاس ايو tirtiinku ahaaya suniha wala kala bixiyaayo maartu waxa laga dhiga sida naturalkii kala loo sameeyay halkaas halkaas ha ku soo jiidin qalinke war adoon ba warba kama heesaba jidka haday marsi bidir abaati ee oo uraayo tunku wixii sawir ugu heenin ay sawir kaga heenin ee umaysho 2013 inay ku jirto wax kala ma ahan waxay tahay waxa way wixii umaysa inay 2013 ku jirto because you know what 24 hours kas wixii ku dhex jirtaa social media marka qarkoo waxa salaada qofta maxaad ka qaldan weeba yada uf yada salaanta xunta oo duqda duqda xunta way yeeshaan taana ka saarin qadka been aan ku sheegay ha tagasan oo ay tan maxaa ku dhacay ee tan aad maaha bismillaahir rahmaanir rahiim oo maxaad ka qaldan duqdi ay maray dabay sarisa wax ka dagaalka ka dhacay هذا ترى صباح بنان كان عادينا فريق يصاص إيه وماذا هو كاكسان لوجيه أشي هذا نايو أو نام حكو قدعه نحكا خلطان نحن وحبيه كما خلطانه بل لوجه حاجة إيجا معاقة فصلين كلية ما دو قور وسينة تكون مساجيسيت أو فل بحي خبان لوجيه إيجا معيق ولوجيه إيجا معيق إيجا فريد وحايق قوان وركمس هرتا سنت كأسد 2017 dabiyaaqadiisi iyo 2018 waxaa la hayay tan cusub soo socod asoo baxday oo ah halka aad duqda halka ajisada dacma oo leban dacma ku dhiman waxyaabahaas ayaa dadka lagu caayaa dadka lagu caayaa halka aad duqda iyo halka ajisada ay dadka lagu caayaa xariiha looga saaraa sad qalbada aad uga dilaysid oo uga dilaysid oo habartan cajisada habartan duqda habartan wayeesha waa dhammaatay waxba kaamal waxaysa daalankii aa ku raaraca niintaada gagadameysa islaanta waxaa ka raaraca niintiiba indhaheeda waxaa ka bilabilcalaana aa duqnimadiiba maarata meesha waxaa ka raaraca maa duqnimadiiba aa la yidhaahda iyadaa markaas maarata qaraarayso social media dhow way ka caaradaysa saasaa lagu fiijina waa lagu fiijina ha aniba keegaaba daadanaya heeda igam heeda ee warkaga heeweysana wax kala ma ahan telefoonkan islaantan dabeecadeeda dhan buunba bedelaba war 24 hourskas telefoonka ku mashquulsan tahay da 24 hourskas warba hadda faraheeda warka ma hayso wajiga unbay naashanaashaysa wajigaas unbay waxay ku waxaynaysa wax yar ay saas u marmarinaysa taasid miirkeeda dhan wuxuu soo noqona kaali karaan ka marso salaanta xunta oo duqda xunta way yeeshaan taana ka saarin qadka been aan ku sheegay ha hadaana ka saarin qadka been aan ku sheegay waa ka saara maanta waxaa isoo wacday tii kirli iyo jelmad iyo geed ayaa isoo wacay maxay dhaheen ayaa ka saarna adigaa ku fiican macaytinte sinuga sayiraa kaaga dar arkaa ma ogtahay yaa arkaa ana qofii arkaysaa male ilaa social media wax masuuliyaa ma ogtahay
baag dhowrkaas aan dadka ka cayna baag dhowrka aan dadka ka cayna qof ii jeeda ma laha marka waxaan leeyahay mataqaana waxaan leeyahay boqoradda heblaye iyo cuudron iyo magacyada gabdhaha yaryar iska lagu ah ammaanaan ku soo qoraha markaan ku soo qorta waxaan leeyahay iyadoo iga yar abarta daanka ka haaraado ku caya niyadaa kaga jibina iyada albaabka markaas kada qulqulayso oo bixiso abaa kirli markay soo aranlaay ka warne waa ka bixiyaya qadkee jalmadi markay soo waxaan leeyahay jalmad waa ka bixiya qadkee burus markay soo waco haye waa ka bixiye jaajuurka markay soo waxaan leeyahay haye jaajuur waa soo waa ka bixiye matanaalka markay soo waco matanaal aan ka bixi ma ogeed maartay islaantii maartay oo reer maxaa leeyahay quraxeed ahay abaata ka tibay abaata ka tibay maanta ka dhiid doontaa waad ku tibay maxaa ii leedahay way diri doontaa balaarka ariga inaa caytinta ku fiicanahay waa ku fiican caytinta maya ha warta xunta dubda waa yeesha ha ha abaata ka tibay abaata ka tibay islaantaan xela khilkheelnaysaa abaata ka tibay waa yeesha xela khilkheelnaysaa abaata ka tibay anaga tag anaga ina leedahay waad ku tibay anaa keyga raaracraaraca waasaa kuu kale wax ka sheega arag meesha waxba iska soo raaracsama inta waxba iska raaracsama waxba waxaysa farihii waa iska soo gagsan yihiin anaa dad wax ka sheegayaba farahaygiiyaaba farashaydaan way kaadaba iyo lugahaygii iyo wejigaygii iyo wallaahi bilaahi waa sii anuba elba da iska ka haysaan social mediaan ugu jiraan sii duqoobab laakiin aan maa lay arka يلي مو شايف بعيونه لكن بقلبه شايف نائد وبتقرا وترسم لونه وابدعه ما بيفرق عنا واللي ما بيسمع كلمة شوفوا كيف تجاوب